دكتور أحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. وصدق رسول الكريم من قدم يسدو مدن يا لذلك كان أولي صباحا كي هذا الكي وصعدا ماسن وماسن تين حلوانا سوا حاضر ما أنت كلونك كورم كينا وحفر ديا بلاها شعب كب بقول كونتني سدح يا أقل كسر على واتني سدد مركو عارض أمريكا رأرت أجندها إن لأن سحيق عن ثلاثة تاقو وديقا أجندي ساسو أنسح نوقي هاي هاول وذنة ذو حقي بيان أجندها أجندة ولا غيبنا يا تالي رأي هذا أجندة اللي لقيبي أنا وهاي سنني هذا اللي لقيبنا هذا اللي لقيبنا كده ولا سحنا إن شاء الله هلا رأي هذا أجندة مرة رأي هذا لقيبي هذا لقيبنا وهاي وفرصة محمو وهاي نقدر رأي هذا مرك ساس ونسح فيها ما أنت على سعوتان بو حساب حركي لوضو كل لواتين سدح زوايا ودودين اللوات أخنت لبعض دوايا مركا هايس قرآن انت ربت ما أنت دود غبطه ودود يا سي سعوت مركا دين قدو غان او عايا سيور بحين اي نوسيا مركا قدو من نوح ايان او عايا قدو ميا قدو مالي دا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعلى على أمور الدنيا والدين قدونك قولها دمان حمناها قولها صحافة مرتشرف كالهدي شوكتو ومدنة لقي سنة يساء وعلينا يا وحي بأيقا قابطي بسم الله الرحمن الرحيم قدوني وعما حصنت هاي قدونك قولها دمان حمناها لبادة قولة صحافة ميدي يدا إذكستو أو كلو أو شوكتا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدن خالينا وحقا وحبال لما مقلا مركا مدن يالينا وحقا سواحن كلا يريا في عنا الله حلبان ذا تاغن اي فريستان مدن قدومي مدن يال ما انت وحاينو افردنا هنا ينو اخرينو أخرنتي اللواد يحسافركي اللواد كل لواتين يصدح حبساً ككتشرة وهي إنه مرحلة إنه سمعينه وحكويني سوابه لحريرة وقتها انت بضانا وبهلمان كلية هاي لبا يستقلع سيدا أكتيه شرع وعها كون إنه لكينه بشاس قلوه ساقع فسح قاطي لكن وربحينتا حسابيها هاي هانت اللورها قد كون قلها ويسو قارين markii dambe golaha la keenana mashquulka iyo shaqooyinkii tirada badnaa oo golaha ku jiray baa nasiibku wuxuu noqday maadaama loo baahnaa fadhi wada jira inay ku soo beeganto 7 bisha October leenoo soo gudbiyay xisaab xirka iyo miisaaniyadda oo wada socda
marka waxaan maanta ku soo hormaraynaa annagana waxaan ku soo wareejiyey 9-kii bisha October ee gudigayaga labada gudi oo maaliyadda marka akhriska angelaya warbixinta akhrinta labaad ee xisaab xirka miisaaniyadda 2023 mudane guddoomiye mudane yaal si waafaqsan qodobka 45-aad ee sharciga maaraynta maaliyadda guud lambar 17 December 2019 wuxuu si cad u qeexayaa in xisaab xir sanad maaliyadeed kasta xukuumadda waajib ku tahay inay baarlamaanka u soo gudbiso ugu dhammaan 3 Juun si waafaqsan si ay waajibaadkiisa dastuuriga uga gutaan. sida aan la wada soconno xisaab xirka waxa uu gundhig u yahay hubinta iyo xaqiijinta qoondada miisaaniyadeed ee labada gole ee baarlamaanku ansixiyey iyo sida ay u isticmaaleen dhammaan hay-adaha dowladda ee qoondada ku jira. waxaan malaynayaa hadalku waa badan yahay oo waa la soo akhriyo deteer iyo 2 maalmood baa la haysto, xiise badan looma qabo. marka aniguna waa soo koobkoobayaa si ayn waqtiga uga faa'iidaysanno oo tarbuushikeenna ugu darsataan. guddiga maaliyadda labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxay si qoto dheer u falanqeeyeen warbixinta loo soo gudbiyey oo kale ah ee warbixinta xafiiska xisaabiyaha guud b warbixinta xafiiska antidhowraha guud. sidoo kale guddigu wuxuu si isbabardhig ku sameeyey kulatalgalka miisaaniyadda 2023 iyo warbixinta xisaab xirka dhabta labo isbabardhiga guud ee miisaaniyadda iyo xisaab xirka 2023 wadarta guud ee miisaaniyadda 2023 waxaa la qoondeeyey waxay ahayd 977,000,000,781,000,787 waxaa soo xirooday dakhli ahaan dakhli dhan 746,350,392 dollar. isla markaa waxaa soo xiroon lacag dhan 771,238,795. taas oo ka dhigan hoos u dhac gaaraya 919. kunuqashada miisaaniyadda guud ee dalka dhanka kharashaadka saadaashii miisaaniyadda 2023 waxay ahayd 977,200,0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 00,
gaar ahaan safka ah may waa mahadsan yihiin mudane xog haya mudanayaalow sida idinkoo mahadsan waxaynu haysanay xisaab xirka wax ku dhow laba bilood waxaa kaloo xisaab xirku sidiisa maraa waa oo barnaamijku waajibkiisu yahay waa laba waa dowr weeye mid waxa weeye in guddigu soo jeediyo inuu yiraahdo xisaab xirkan ciladuu leeyahay sidaa darteed waxaanu ku celinaynaa hanti dhowraha guud ilaa wasaaraddii lagu celimayo waxay haysa keentee mar dambe wax lagu celimaye midna wuxuu yeeye waxa weeye inaan golaha guddigu usoo gudbiyo soo jeedintiisa oo ah in xisaab xirka wixii talaana lagu darsado wixii baarlamaanku cilada ka sixi kara ka soxlana meel mariyo annaga waxaanu wadnaa tan dambe sidaa u jeedaan waxaanu idinka sugaynaa taladiinnii iyo contributionkiinnii waa ku dari doonaa waxaanu rabnaa waqhti kooba dartiis idinkuna inaad sidaa hadda noogu fududayseen oo aad maaragtay noo dhegaysanayn aad noogu soo fududaysaan annaguna taladii intaa ku soo ta idin soo gudbinno waana mahadsan tihiin qoraalkaana waa haysaan isagoo qoraal iyo isagoo oo softya labadaba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa mahadsan tahay gudoomiye nuux saa la socoteenba gudoomiyaha guddiga maaliyadda waa noo soo joodiyey akhrintii damaanta akhrintii labaad waa marka ciddii su-aal qabta ha is qorto waa dhegaysanaynaa wixii su-aalaadaana guddiga maaliyadda joogtaan gudbinaynaa mahadsan mudane gudoomiye
hawlwadeenadaha soo qoraan dadka intaan sii bilaabaya isa sii qortay xildhibaan Duniya Cismaan Yuusuf. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قدونك هبدو رياشة حلي ما ندى دمان وادي السلامة هيا. هذا البدن مقبو أنو حان عطسان إن هدان هاي حلي ما ندى كسو جيدو قبل جبلان قاستن قدو maaliyadda in lagu daro buundooyinka buundooyinkii waa wada burbureen dhowr sano waa burbursan yihiin looma waayin in lagu daro last year baa lagu dari karay miisaaniyadda sanadkan baa lagu dari karay waa in maxay ahayd waxaan qabaa in lagu daro buundooyinka miisaaniyadda intaan ka hadlay waa raallahaba inaan kaa joojin ma jeclayn laakiin maanta waa xisaab xirka waa miisaanidu weli lama gaarin marka xisaab xirka gal may qalad way dhacdaa qalad way dhacdaa sax kolle intaas aroortu waaye waan ka fikiray way ugu qufulnayd dee xisaab xirka haddii la xirahayana waa soo dhoweynaynaa waxaan leenahay si qurux badanaa ku xiranta mahadsanid senator xildhibaan maryan xildhibaan senator maryan ayo sanid mudana ku toobiya dhammaan xildhibaanada labada gole hawl wadeenada bahda saxaafadda dhammaan waxaa idinku salaamayaa salaanta islaanka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat bacda salaan waxaan qabaa su'aalo yar oo ku saabsan xisaab xirkan su'aaladaydana waxaan rajaynaa in wasaaradda maaliyadda iyo cid kastoo la socoto inay inooga wada jawaabta dhammaanteen qaabka xisaab xirkan runtii ani waxaan u arkaa in uu qaldan yahay mudane wasiir maxaa yeelay xisaab xir lama dhihi karo in si fudud loo yidhaahdo hay-ad heblaay waxaa ku baxda intan iyo intan iyada oo lasoo caddaynin runtii waxaa ku baxa hay-ad kasto waxaa idinka baahanay inaana siisaan supportive documents oo runtii caddaynaysa lacagahan dhan waxay ku baxday sida ku cad tusaale ahaan waxaan kugu soo qaadanay buugagta ah inoo qaybiseen oo xisaab xirka bejkiisa soddon iyo lixaad waxaa ku qoran in lacag ku dhow 5,300,000 in lagu bixiyo xalinta khilaafaadka waa lacag ku dhawaad 5,300,000 ayaa waxaa lagu bixiyey xaalinta khilaafaadka mana jirto document caddaynayso in la isticmaalo lacagtaas loona isticmaalay xaalin khilaafaad sidaa ogna mar walba waxaan dhahnaa dalkeena ma taalo lacag ku filan ani runtii ma garanayo 5,000,000 waa lacag badan xaalin khilaafaad aan khilaaf oo aan xalinana ani hadda kolley ma garanaa idinka inoo sheegi doontiin su'aashayda labaad maxaa xisaab xirkan looga reebo warbixintii maaliyadda ee xafiiska hantidhowrka guud xafiiska hantidhowrka guud warbixintiisa lama socoto haddii aad akhrisiin mudanayaasha labada gole buugga niila dhiibay
لما سقطوا وربحين إن وهي رتاء وصاصة حفيزك جود هانت دوركا وما هي حريرك إيه وده شقين تكاد حيسو حديبة أولي هاي هانت دوركا جود وح وربحين أما وحجر تا ويب سايت كود وحكجر تا وربحين أي صاصة عن بوجن آن وتا وحنكسر صار ويب سايت كا وحنكسر صار ويب سايت كا هانت دوركا جود waxa jirta meelo badan oo boogan ku jirto oo dhahaayo in ma garanayo ama ima soo gaarin in hanti dhowrka guudsiisana waa halka qof ama xafiiska lagu aaminay inuu asaga ka shaki bixiyo in lacagaha iyo qaabka loo isticmaalo iyo sida loo isticmaalo waa halka qof oo ka shaki bixin kara lacagahaas qaababka loo isticmaalay in su'aashayda kala mudana wasiir waxay tahay in isla hanti dhowrka guud baaris waxa jirta xafiiska anti hanti dhowrka laga soo sheegay in lacago lagu talagalay arrimaha degdega ah oo loo aqaano bufa founder loo aqaana lacagahaas waa lacag emergency bas ayaa lagu talagalay ee lacagahaasna waxaa laga soo bixiyay bangiga dhexe lacag gaaraysa ilaa iyo 13 milyan iyo 500 ku dhawaad lacagaha ayaga process ay leedahay in processka ay leedahay sida hanti dhowrka reportkiisa ku xusan processki loogu talagalana ma soo marin in sida darted waxaan idinka rabnaa in aad inoo xaqiijin kartaan in isticmaalka qarashaadkaas oo ah bufa founder ah in haddaba hadii uu hanti dhowrka guud ee qaranka asaga lagu aaminayay in uu runtii uu hanti dhowrka guud ayaa waxaa lagu aaminayaa inuu reportka ugu dambeeya asaga noo soo saaro hanti dhowrka guud reportkiisan oo website kooda ku jirana meel walba oo lacagahan lagu isticmaalay wuxuu dhahayaa runtii kama hayo wax report ah maaliyadda marka mudane wasiir waxaan iska alifanahay ma aha website koodan ka soo bixiya buugina waa kan gacantana waan ka saari karaa si aad noogu cadeysid lacagahaas iyo isticmaalkooda inaad noo cadeysid mudane wasiir waxaa jirtaa lacaga deeqa oo dhan 7,800,000 lacaga dhan oo kuwaas oo isticmaaladeen hay'ado lacagahaas waxa isticmaaleen hay'ado isticmaalkaas na miisaaniyadan warbixintan laguma soo darin wuxuuna baalmarsan yahay qodobka 38 wuxuu runtii baalmarsan yahay qodobka 38aad farqidiisa koowaad sharciga maareynta maaliyadda guud soo baxay oo hadda akhrinayay gudoomiyaha oo soo baxay 2019kii hay'adahaas runtii waxa hay'adaha isticmaaleen lacagahan 12 hay'adood iyo 2 safaaradood golaha shacabka ku jirta aqalka sare ku jira reportkan meesha uu ku yaalaa website-ku ku jira reportkaas noola keenana runtii laguma soo darin warbixintan maaliyadeed oo laga soo laguma soo darin reportka asaga mudane wasiir adina waxaan kaa warsanaynaa sababtii loogu soo diri waayay reportka asaga ah mudane wasiir waxaa jirtaa lacaga 3,500,000 ku dhawaad ah waa su'aasha ugu dambeyso waxaa jirtaa lacaga 3,000,000 iyo bar ah oo lagu shubay qasnada miisaaniyadeed ee bangiga dhexe bangiga dhexe ayaa isticmaaleen hay'adihii qabteen xisaab xirkana kuma jiraan kamana muuqdaan sida ku xusan baarista warbixinta maaliyadeed ee sanadlaha ee dowladda federaalka soomaaliya taas oo ka soo baxday xafiiska hanti dhowrka haddii uu jiro cidni la socoto xafiiska hanti dhowrka ka socoto runtii ayaga ayaa la rabaa inay toos uga jawaabaan labadiina waa iskala jawaabaysinba ayagaa soo saareen reportkan website-koodana ku jira
ugu dambeyntii mudane wasiir waxaan kursanayaa arrimahan dhan waxa ugu jawaabi lahayd ayaan rabaa in aan ku warsado baaristan iyo waxaan dhan akhrinayana waxaan ka soo saaray websiteka ciddii booqanaysa websiteka ha booqato xog badanaa runtii ku jirtaa xisaab xirkaasna aan ku jirin hanti dhowrkana uu soo saaray waa mahadsanta mudane wasiir maasalid xildhibaan xildhibaan daahir amiin jeesow mahadsanid guddoomiye aad iyo aad mahadsantihiin guddoonka aqalka sare waxaan baafinaynaa guddoonkii golaha shacabka meel ay ku sugan yihiin iyo meel kale in loola sheego waa jeclaan lahayn inkastoo halkan laga sheegay in xeer hoosaad labada aqal ay ku wada shaqeeyaan ayn laheyn waxay ahayd si loo muujiyey in golihii shacabka aas fadhiyo qofku noogu da'weyn leh inaad kor fadhiistoos idinla guddoomiyo idinkaa xaq u leh dabcan inaad guddoomisiin laakiin qofkii inoogu da'weyn wuxuu astaan u noqon lahaa inaas guddoonkaayna maqan yahay guddoon cusub aan helni saasaa aa fiicneed aad iyo aadaad u mahadsantihi guddoonkaayna sharafta leh intaa baafintandan intaa ugu baxo waxaa noola keenay xisaab xerka xisaab xerkana waa shay muhiim ah oo aad iyo aad u fiican in la xisaab xero horta marka ugu horeyso wasaaradda maaliyadda waan ugu mahad celinayaa isku dayga mar walba inay waqtigeedii xisaab celinta ay keenaan aad iyo aad ay ugu ammaanan yihiin wixii maqashbaa ma fiican yihiin waa wax kale laakiin inay waqtigeeda keenaan oo weliba ilaa laba kalfadhi laba fadhi oo muxuu labadii sano ugu dambaysa ay mar walba waqtigooda inoo keenayeen waan idinka mahad celinayaa wasiir aad iyo aadaadna ugu mahadsantihiin waana sala la rabo in loo keeno laakiin wixii qash ah iyo wixii aan fiicneen waxaa la rabaa guddigii aan u xil saarannay ayaa la rabaa inay ka soo turxaan bixiyaan maanta maba ahaynba wasiir in muxuu ahay uu soo fadhiisto maanta waa maalintii doodda waxaan su-aalaha ugu badan aan weydinaynaa guddigii muxuu ahaay maaliyadda ee xaqa aan ugu laheen ina warqadahan wixii muxuu ahay qasha inay ka soo dhammaystiraan mudane wasiir mudane guddoomiye adaraskii hore wuxuu ahaa 917 million ayuu ahaa kan la helay waxay ku sheegeen 746 iyo jajab waxaa meesha farqi oo ku jiro 771 inuu adaraskii laga waayo waxaa waaye waa guuldarro weyn iyo wasiirkii maaliyadda inuu nalahaa dhaqaalihii waa kordhay muxuu ahay koraas u kacay in nala lahaa nagulu seexinayay iyo in muxuu ahay 771 million dariska laga waayo waa nasiib darre runtii aad iyo aad qalbajab uga ah ummadda soomaaliyeed meelo badan oo aan arkay oo aanan haba yaraatee dhaqaalihii laga rabay aan inta lagu soo dirin iyo iyadoo la waayay adaraskii loogu talagalay waxaa waaye waa waxaanan runtii loo qaateenahin mudane wasiir maalin walba waxaa la galaa dhul dhulka la gala waxaa la rabay daqliga muxuu ahay soo xarooday in lagu daro sias u buuxiyo 771 million si uu u buuxiyo dhulka la gala in ay ku muuqato maba hal bagrafna uguma yeelo dhulka la gado maalin walba la beeciyo halkaa in lagu soo daro waxaa kale oo aan lagu soo dirin oo aan indhaha mariyo aan ka arkin lacagta jaadka ee faraha badan leh ee murduufka jaadka $4.5 laga qaado in dhaqaalihiisi lagu soo diri waayo iyo in adoriskii la rabay 771 million ay muxuu ahay ay soo xaran wayso runtii waa nasiib darro weyn oo la dhihi karaa aqliga baarlamaanka soomaaliyeed ee maanta qoraalkan hor yeela ayaa lagu qaldayaa baarlamaankana baarlamaan la qaldi kara maaha baarlamaan soo jeeda waaye waxaan rabnaa in waxyaabaha meeshan madmadowga uu ku jira in lasoo dhammaystiro weliba guddigaan ka rabnaa inay soo dhammaystiraan mudane wasiir
lacagtu ugu badan meeshaan ku qoran beesha caalamka iyo naga soo galo waa mashaariic war xagee laga fuliyay hadda masalan buundooyin aan jajabsan oo aan ognahay hadda gabadha iyadoo aan la gaarin waqtigeeda ay sheegaysay xildhibaanadii iga horeysay ay sheegaysay xagee laga fuliyay mashaariicdan meesha laga fuliyay mashaariicda mise beesha caalamkan macal annaga iyo baarlamaanka iyo golaheena wasiirada beesha caalamka maan qaladna oo been u sheegna oo aan dhahnaa mashaariicdii aadna siiseen waa fulin intee laga fuliyay meesha laga fuliyay waa intee annagaa xildhibaanadoodii deegaan walbo qofaa matala meesha mashaariicda laga fuliyay ee dhabta ah ee runta ah ee aan dhihi karno meel hebel mashaariica laga fuliyay xataa biyaha soo baxa baa allaha ka dhig ha noola sheego haddii noola sheegi waayo macnaheeda waxaa waaye lacagtii mashaariicda loogu talagalay meel aanan ahayn mashaariicdaiyo ku bax waxaa kaloo muhiima mudane wasiir waxaa jira lacago loogu talagalay muxuu ahay kabid lacagaha kabidda inta badan dowlad goboleedyadaa la siiyaa dowlad goboleedyadii kabiddii la siiyey xisaab celin ma soo sameeyeen oo inta ma ku lifaaqan tahay oo dowlad goboleed aadna dhihi karto xisaab celin ay soo sameeyeen manoo sheegi kartaa hadday soo sameynin dee waxaa aad xeraysay dowlad goboleedyadiiba lacagihii aad siiseen kuma jiraane dee xaggee iska qaban laadahay marka intee iska qaban laadahay meesha waxaa la rabaa dowlad goboleedyada waxay siiyeen inay ku caddaato lacagaha meesha ay ku baxaan inay ku caddaato wasaarad haddii mushaar ay shaqaalo siisay wasaaradda tusaalan u soo qaadanaya wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha intaasoo oo shaqaalo ah mushaar qaata in la yidhaahdo waa laakiin in muxuu ahay u niyeyso aanaan muxuu ahay warqado noogula soo gudbay uma niyeysan karno indhaka cabirna wax ku muudi karno waxaan rabnaa war dowla warqada uu ku yaalaaye xisaabtan oo faahfaahsan oo la fahmi karo in noola soo gudbiyo aad iyo aadaad u mahadsantihin xildhibaan cali mahdi maxamed qalato بسم الله الرحمن الرحيم وما سنت هي قدومية بعد السلام فهو ما أنت وهم جوجنا وربحين تحسب حركة لنا كضدنا ضد إذا مرك واحد روا قدجة وربحين تاي كنا نينا وحده حسب حركة نينا سب جود وحده أفر قضب أما إلى شون قضب الترسو جدنا نينا سو جدي قدجة لبدا قدي المالية دوا ما سيهين warbixin bay noo keeneen warbixintan markaynu akhrinno xaqiiqdii horta xisaab xir maaha waxa weeye waa forecasting finance report waa isbarbardhigga kharashka iyo dakhliga waxaa nasiib darro ah marka guddiga maaliyadda oo baarlamaanka ah ugu tiro badan in ay warbixin noocaas noo hor keenaan oo aan xisaab xirna ahayn oo waxa weeye dooda anigu aan qabado inay guddigu naga shaafiyaan xisaab xir wuxuu yahay waa la yaqaanaa dad wax soo bartay baynu nahay mas-uuliyiin baynu nahay soomaaliyeed waxaanala ka rabaa xisaab xirkan in lagu qeexo cashuurtii shacabka soomaaliyeed laga soo ururiyey iyo brojectiyadii waddaa loo maraa hadda ka horna anigu waa ka hadlay waddada loo maro waxa weeye xisaab xirku wixii baxay inaanu duuduub loo soo gelin oo ay qeexan tahay wasaarad kasta wixii ku baxay iyo bil kasta intaas hortay guddigaan leeyahay xisaab xirkii hore ee naloo keenay isagana saasoo kale u ahaayo haddaad gudaha fiiriso waxa weeye miisaaniyadda wixii ku jiray baa lasoo qaaday oo daraskeedii waa lasoo dhex dhigay xisaab xir baa dusha lagaga qoray horaan u sheegay xisaab xir wax kow marka xisaab la xirayo waxay leedahay in la waafajiyo shuruucda maamulka iyo maaraynta ee noo degsan waxay leedahay inaan raacno dhammaan standardska iyo gaarlaynka international inta waa ku qoran tahay hadda ka hor baan sheegay waxaan idhi war system baynu leenahay waxaan garan waayay sababta
أي وزارة المالية iyo gudigu warbixinta ay systemka ay u leenahay uga soo daabici waayeen laba mid waayeen ko waxa baxay in aanay u bixin sidii loogu talagalay labo warqadatan kharashaadka iyo dakhliga noogu qoran inuu number yahay oo number iska halka noogu qoran iyo kan systemka inay kala duwan yihiin systemka waxa ku jira shacabka Soomaaliyeed baa iska xaq bayna u leeyeen intii la soo daabacaynaayo arkaan waxaan ugu guurneyna saasi ahay waagi hore isticmaali jireen xisaabaadka buug lagu qoro waxaad ogtihiin qofka xisaab xirka ka shaqeynaya ama bookkeeping-ka inuu buuggaas lagu qori jiray xilligii double account system-ka intaan system-ku soo bixin buug iyo qalin baa lagu qori jiray billaa loo xiri jiray sanadlaa loo xiri jiray taasaa la rabaa xisaab xirka inay ka muuqato guddoonka iyo guddiga golaha joogtada waxaa ceeb nagu ah shacabka Soomaaliyeed inaynu warbixin noocaas intaynu ka doodno gacmaha iska taagno waxay noqonaysaa inaan been aan ka sheegayno mas-uuliyaddiina la saaray waan dareemayaa xildhibaano badan oo aqoon leh oo xisaabaadka yaqaana oo fahansan inay jiraan laakiin inaynu xaqa caddayno baa muhiim ah oo la sheego oo waxa weeye maanta runtii haddaan dib ugu noqdo waxa naloo keenay haddeer tusaale ahaan waxaa la yidhi haddaan tusaale usoo qaato waxaa la yidhi adeega shaqaalaha waxaa la filayay 300 million waxaa dhabta waxaa u baxday baa la yidhi 292 million oo dollar xaggee ku baxday bil kasta maxaa baxay baarlamaanka aan joogno intee ku baxday wasaaradda qorsheynta intee ku baxday wasaaradda maaliyadda intee ku baxday taasa horta xisaabta la yidhahdo in la soo geliyo aan ka aragno oo kadibna aan markaan u aragno aan bahalkeyno ma aha macnaheedu haddii loo baahdo support document iyo invoice iyo rasiid iyo waxa in la keeno haddii document dheeri loo baahdo waa meesheeda laakiin waxaa la rabaa keliya inaan noo keentaan summary sheet-kii oo caddaynayay lacagta cidda la siiyey waqtiga la siiyey bisha ay baxday oo bilihii January ilaa December kaas baa xisaab xir la dhigi karaa waxa aanu ka doodo halkan oo xisaab xira kulli uma jeedo marka taladaydu maxay tahay hadday tahay de sida aan samayn jirna shimbirayo heesa gacmaha hal la taago hal ansixiyo war mas-uuliyad baa naga saaray biri waa nalaga xisaabtamaya lacagta adduunka waxay ka warhaynaa warbixinada soo baxa soomaaliya waxaynu number one ka nahay dalka ugu musuqmaasuqa badan si aynu dalkeenna uga saarno hadda innagii oo sharci dejina hadday iskhiyaamaynayno intii waxaa naloo keenay aan gacmaha iska taagaynana haddi ciddii gacanta taagta markaa mas-uuliyaddeeda lagula xisaabtamaya war ilaahayna aan uga baqno wixii halkaan ku hansixinay ee miisaaniyadda ahayd ee halka bilyan ahayd xisaab xirkeedii in la keeno waa muhiim halka dad waxay ka soo jeediyeen waxay dhaheen intaa dhul iyo waxbaa la gaday oo kuma jiraan warteynu ansixinay waynu la'nahayba middaynu ansixinay waynu la'nahay waxaan kaloo soo arkayay warbixinta hanti dhowrka websaytka ku jirta haddaad fiiriso iyo xisaab xirku isma baleeba buuggii naloo keenayna waxaa ku saxeixan agaasimaha guud ee hanti dhowrka sahansi baa ku jira isagoo le waxaa la waafijiyay xisaabirka laba mid waaye ku isagu soo qoray in bejkiisa hore laga soo qaatay oo kan lagu dhejiyey iyo inuu hanti dhowrka laba saxiix leeyahy labadaa mid waaye sababtoo ah xisaab xirkii ay wasaaraddu noo keentay oo buuggii hore ahaa haddaad arkdo oo waxaa ku saxeixan xisaabiyaha guud waxaa ku saxeixan hanti dhowrka waxaa ku saxeixan ra-iisul wasaaraha waxaa ku saxeixan wasiirka maaliyadda intaas oo ku saxeixan haddana kuwa kana labada guddi baa ku saxeixan iyo haddaad arkdo baaristii hanti dhowrka isma waafaqsana isma leh marka waxaan soo jeedinayaa horta kow warbixinta hanti dhowrka in baarlamaanka loo qaybiyo hanti dhowrka iyo xisaabiyaha guudna xisaab xirkii hore su-aalo laga weydiiyo oo la yidhahdo warbixintana loo soo gudbiyey oo ay ku lifaaqsan tahay lifaaqiina maxaa la yidhahdaa waraaqihiinu dee makana in la xaqiijiyo waay midda saxda ay tahay waxaan marka gunaanadka anigu aan leeyahay runtii anoona u gafeen guddiga maaliyadda maanta waxaa noo keenteen waxa weeye xisaab xir ma aha waa isbarbardhigga dakhliga iyo kharashka marka runtii dee tababaro badan way qaateen aqoon badan baa la soo siiyey wadamadaasay usii dhoofaan marka maanta inay noo keenaan kala garan waayaan inay xisaab xir keenaan xisaab xir waxaa laga rabay in
أي دمان أي صورة عضو شروطها وشرع وشيعية مركا أنا وتأس عليها هي قدومية أنا وحلاها شركة جرجرين إنه ده قدومية وهو دكومنتك النهارية على حساب هير ما هن حساب هير صح هنروكين وما ستي سينا يا حتى سفتنا عبد الحكيم أبو أنت أبو الرقوة عبد الحكيم مو aniga waxaan qaatay point of order ka waxaan u qaatay horta inaan clarification yar sameeyo gudiga maaliyadana waan ka midahay oo la dhaliilayo shaqadan soo gudbiyay khiyaari horta waxaan maleynayaa de in la fahmay u baahan tahay hawsha maanta halkaan aan joogno horta halkaan waxaan joognaa waa xisaab xirki 2023 xisaab xirkeedana waxaa loo barbar dhigayaa miisaaniyadii maxaa la yiraahdaa ay sanadkaasa lagu fiirinayaa miisaaniyadda sanadka wuxuu ku qornaaba ay ka jawaabaysaa 2023 horta xisaab xirkeed budgetkiina kama hadlayso meelaha kale ee xildhibaanadu yaadayaana kama hadlayso kulanka maanta muxuu yahay aan u joognahay guddigu shaqada xeer hoosaad waxaan dhihi lahaa xisaab xirka way ku jiraan weli shaqada maanta xildhibaanada laga rabaa waxa weeyaan xisaab xirkii la idiin qaybiyey oo gacantiina ku jiray garashadii guddiga iyadoo dhiman tahay oo weli riboodkoodii kama dambaysta aanay soo saarin xildhibaanu adigu maxaad soo akhrisay oo aad ku aragtay oo ku dhex jira oo khaladaada waaye markaad halkan soo istaagto waxaa lagaa rabaa inaad tiraahdo qodobka hebel 1-2-3 aan ka soo arkay waa lagaa nood garaynaya halkan waxaa fadhiya shaqaalihii la shaqaynayey guddiga la shaqaynayey dan waa la laabanayaa waxaana lagu keenayaa akhrinta saddexaadaa lagu keenaa iyadoo ra'yigaagii la keenay laakiin halkan haddaad inta timaada ama miisaaniyad ka hadasho aan la gaarin ama aad mawduuc kaleeta doodi furto ama dhaliil aad gasho waxba macnaa ma samaynayso inaad mucaarad tahay iyo inaad muxaafid tahay xisaab xirkanu kama hadlayo xisaab xirkani waa nambar 22 lagu daray weeye 22 lagu daray halkan aanu nimaadno qofkii aragti iyo ra'yi kale oo wax uu ka soo bedelay ama ku soo dhex arkay xisaab xirkii oo ka khaldan hayaahay halkan ha noo sheego waan ka nood garanaynaa danna xisaab xirka ayaan ku soo celinaynaa ama buugga iyo waxa ku qoran wixii khaladaad oo wasaaradda intaasoo jeer bay guddigu la fariisatay qodob walba oo ay faahfaahin ka rabeenna faahfaahin ay weydiiyeen way kala doodeen way kala naqaasheen laakiin de tafaasiishii guddiga iyo wasaaradda dhex marto oo dhan halkan laguma soo gudbin karo marka qofka raba inuu xisaab xirkan input ku daro oo wax ka khaldan uu sheego nambar ha noo sheega aan ka qori karno ka diiwaan gelin karno waad mahadsantihiin mahadsanid xildhibaan yuusuf gamaadiid بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد ودونك حلوانا ذا والوذينا ذا صحافة دمان سلام الله عليكم كنتي آد بان أوفر حسانا يهورتا إنا مانتا أيضو سنة كي لبكن أفري لباتن ولي أوسان دمانين حساب حركي لبكن سدح لباتن كي آن مانتا كدو دينو وحاربا inaan halkan ka sheego horta waxa maanta noola keenay guddigu way maasan yihiin way soo dadaaleen waxaan kaloo rabnaa inaan caddayno markii akhrinta labaad ay marayso xeer sideedaba horta su'aaluhu waxay ku socdaan guddigay ku socdaan wixii aan u baahanno oo caddayma oo dheeraadana ayaga laga rabaa inay la yimaadaan oy ka doontaan wasaaraddii ay khusaysay xoogaa markii maaliyadda joogtana way ka yara duwan tahay marka intaa kadib sideedaba marka xisaab xir la sameynayo warbixintii wasaaradda maaliyadda ama xisaabyaha guud ee ka timid iyo warbixintii hadda dhowrka guud xafiiska dhowrka guud ayaa la isla akhriyaa waxaan la soconaa dhammaanteen
حفيز كانت دورك جود جانتوس وكسم يجي قيمين تحساب حركي لبكون سدح يلا باتن وحقوقي بيجي حساب حر لو مري سسحن حساب حر لو دياري سسحن بلسله خلد ير يو حساب حر لو دياري حساب حر لو دياري حساب حر عن لهين عديمو كفلان أو كهبون يو حساب حر لو دياري سي عن سحين جانتوس كمركات في ريسو وحبق سل سحلا لو دياري بقول كي بلواتن ايا جانتوس كاسي كعط معنى هذا وحي كدق انت هاي حساب حر كاني حفيز كان تدور كجود إنه جبي أهم بغلدية هاي أي ريبوت كيس يكون عدين وحندول استعجى يا مركا قضا بدورة وكوجر حساب حر كان أما ما حنكر هذا اللي مبرد دورة وأي كم تهاي دخل جا هشيس كدفع داجا شركة ها فافوري يو البيرك أي دولة الصومال لك شيء ووكيل كوكل يهين دكدة يا ريبوت حساب حر كان وحقوقه لعق دان صدن يأفر مليون لبا بقول لحدن يكوكون سدح بقول تدواتن يكو دولار واربحنتي وسودي ياري حفيز كانت نورك قود وحوشها غي مركو باريتان سميي لعقها صوق غالي يكو كبحي لبا دا شركة دوت إنا يدمي بقول يأفر كون بقول يأفر مليون سيديد بقول كنتن يسجال كون سجال بقول أفرتن يسجال دولار مركز بربرنيكو سميسا انت كعط حساب حركة صدن يأفر مليون يا بقول يأفر مليون وادريمي كرتان وحو عصدي ربوت كيسا كجر تاين وقادو ونهيلو دكومنتي يدا لعقهاس كبحين يسيدا يكوسو قلين يقد راس لكستي هشي سيدا للقلين وحو شاين وربوت كيسا عط وقعط ان لو دي دي وحانكلون اوسونا هشي سكي للقلين لغضا شركة دولة الصومالية اي لقلين إن وكم إذا قدر سي مدح بنان باريتان مدح بنان إن لغو سميهو ونكو سميهو أوديد أما حس بحانتي باري مدح بنان وكو وغو سرية دوني دي كم إذا نكو سميهو وحقنا اللولي يكدد باريتان كأسيق أحدامان هاي إذا هاي خصيص إن لسي وحاو ريبوت كيسو خوش يغي إن لو ديدي هوا يراتي واحد دوكوميتي وعدين أهنا عن ماشا een labada shirkadood oo san ka helin waxaan runa marka hadii lacag 104 milyan oo dollar inay qulqulka lacagaha la arkay uu ku cadeeyay dhowrihi waxa ay sheegtay ama la soo gudbiyay ay tahay 104 milyan lacagaha kale xagee ku bixeen dokumentiyada ay ku bixeen iyo cid qaadatay isay ku soo galeen cadeyn gudiga ma la siiyay oo ma haystaan waa su'aal aan rabno inay ka jawaabaan أرنك الله بعد وحوية هاي وعربينا ويديو حساب حركة أما ميسانية حساب حركة كوبجرين لعجها بوفر فان كا أو بحان كره هذا كميسان كم مقام بجباهان ريبوت كا وسوي جود بي حفيز كان تبدأ بجود وحوشة جاي إن استعماله لعج سدح يتوان مليون سدح يتوان مليون أفر بقول سدات هي أفر كون سدح بقول يا سجاشن دولار حبرع لو دجيي لعقت اسكيدكا marka la isticmaalayna ay ahayd in wasaaradda maaliyadda ay soo diyaariso gudiga lacagaha cashka ahna maxaan ku raadahay ee qorshaheeda diyaariyaan xafiiska wasaaradahan uu saxiixo xafiiska dadku wuxuu sheegay inuu dalbaday u codsaday hanaankii lacagtaas loo la baxayo la isla ogalay heshiiska ahayd dokumentiyada iyaga ah in la siiyo la wadaago warbixintiisu wuxuu ku sheegay inuu dalbaday loona diiday hadana marka lacagahaas iyo isticmaalayaana qaata waxa loo diiday macnaheeda Soomaahan lacag la karto gareeyay oo dad khaas ah ay jeebkooda ku dhacday ee aan inay soo baxdo la diidan yahay gudiga waxaan rabnaa marka dokumentiyadaas ayagoo sabab dokumentiska ah ma weydiisateen adinkoo ka tixraacaya xafiiska dowladda guud reportkiisa Thank you.
miiskan ta dhowrka guud wuxuu kale u sheegay dakhli iyo kharashaad ka dheeray ah miisaaniyadda oo dhan 7,778,899 dollar in la aruuriyay isla goobta lagu aruuriyayna lagu isticmaalay iyadoo qasna dawladda aan gelin sida ay u kala baxeen iyo sida ay u kala heleenna jaantuska oo maxaa ku raadaa reportka ku jirta ayuu sheegay golaha shacabka oo 56,900 ah xafiiska ra'iisul wasaaraha oo 110,000 ah wasaaradda arrimaha gudaha oo iyadana 461,000 ah aqalka sare oo 122,484 ah wasaaradda caafimaadka oo 3,978,000 ah hay-adda istatistikada qaranka oo 280,000 ah wasaaradda arrimaha dibadda oo 120,000 ah wasaaradda qorsheynta oo 1,101,730 ah wasaaradda beeraha oo 1,119,000 ah wasaaradda xanaanada xoolaha oo iyadana 725,000 ah safaaradda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya new delhi hindiya oo iyadana 51,000 ah marka wuxuu leeyahay lacagaha iyaga dokumentiyada lagu isticmaalay iyo siday u yimaadeen de annaga maba noola socoto oo wixii dokumenti ahoo caddayma aha ma hayne guddiguma arkeen waxaan rabaa marka inaan talooyin yaroo kooban halkan ku soo jeediyo ay ka mid tahay waxaa kaloo jiray lacagta loo yaqaano kaydka kabidda ama contingency-ga loo yaqaano in la isticmaalaya meesha ku cad waxaan ogsoonahay lacagaha in loogu talagalay masiibooyinka dhaca maxaan ku dhahday dabiiciga ah marka intay ku baxeen lacagaha iyaga waxaa kaloo meeshan ka muuqata oo jaantuska xisaabxirka ka muuqata kharashaadka joogtada ah iyo mashaariicda in hay-ada badan aysan si saxa u isticmaalin ama si dhammaystir ama si wanaagsan aysan u isticmaalin sababta iyada ma ogaateen mana noo sharixi kartaan maxay tahay sababta ay u fuli waayeen mashaariic badan oo la ansixiyey oo markaan jaantuska aragnayna inaysan fulin noogu caddaatay intaa waxaa dheer oo aan xisaab xirka ku aragnay gaari nin muwaadin soomaaliyeed uu qaatay intuu iska soo celiyey la iibiyey lacagtiisa meeshaa lagu sheegay waxaan rabnaa oo aan hal yacni senti aanana ka arag dhulkii tirada badnaa ee la xaraashay 2022 iyo 2023 sababta dakhliga ay ugu muuqan weyday lacagtaas iyo meelihii ay ku baxday sababta loo arki waayey war ilaah baa idinku dhaarshee balaayiin doolar waaye inta dhul oo la gadayna waa naqaanaa sannadihii 2023 oo waa tirin karnaaye maxay halkan ugu muuqan weyday arrinkaasna waxaan rabnaa guddigu inay inooga jawaabaan dhulkii la xaraashay lacagihiisii xaggay galeen ma weydiiyeen mise ma ka warqabaan waxaa la mid ah oon ka weynay lacagihii jaadka laga qaado oo aanu ku jirin marnaba meel aan kaga jirin dakhliga soo xarooday kiro way ku jirtaa oo dhul dowlad dhul ay kiraysatay guryo ay kiraysaleeda dowladda la kireeyey ha iska dhiiraadaano laakiin sababaha lacagahaas ay ugu maqan yihiin oy ugu muuqan waayeen aan rabaa inaan ogaano waxaan marka soo jeedinayaa kusoo gabagabayna hadalkayga guddiga waxaan u soo jeedinayaa inay dib isugu laabtaan oo xafiiskan ta dhowrka guud oo noogu xil saarnaa ilaalinta hantida qaranka haddii mar uu yidhi xisaabxirkaani waa khalad uu yidhi inay maanta nala hor yimaadaan ayagoo caddaymihii loo diiday hanti dhowrkana aan soo raacinin nagana jaahil bixin waxaan aaminsanahay inay tahay arrin ay qayb ka yihiin naftigoodu khaladaadka dhacay iyo waxa jirayba waxaan runaa dib isugu noqdaan dukumentigii hanti dhowrka loo diiday
oo lacagaha tirada badan ee maxaan ku raadahay cadeymaha wadan uu kaga dalbaday oo hanti dhawrki guudna uu u yiri waa waayay ama layma siin ayagoo wataan oo laga jahil bixin karaan inay lagu soo laabtaan ugu soo xiliyaan waxaan kala rabnaa xisaab xir marka la sameeynaayo qaanun ay leedahay lambaris baa meesha ay noogu qoran waxaa jira sabar dokumenti oo lacagahan baahida kooda keenta waxa inay ku baxaan cidda approve gareysay inay baxaan sida loo isticmaalay sabar dokumentigaas oo dhameystiran xataa anaga waxba hanoo qaybinayna ka gud ahaan ma aragteen waa idin weydiinay haddaan arkina inaad la timaadaan aad baad u mahadsantihin asalaamu calaykum ما سند قدومية بسم الله الرحمن الرحيم حلبان هذا شرفت له فإذا سلام يا وحر ربع إنان بهو دور قضب وربحين تا حساب حركة سنة كا لبعض الكونية لبعتني سدح ينوسو قدبيين قديقة مالية دا بارمان كجمهورية فدرالية الصومالية المركز كوبات قديقة إيه وزارة دبابة هم هاد علينا يا waxaan ugu mahadcelinayaa waxa weeye horta bal wax un xisaab xir u eeg in la keenay baarlamaanka sababtoo ah baarlamaanka markaan anagu nimadeen ku cusbeyn wixii aan ka doodeynay baad ogtiina waxay ahayd xisaab xir laba keenin saddexdii sano ee ugu dambeysay wasiirkan uu ku doodayay adigu haddaadan ka doodin anigu waxba igama gelin laakiin xisaab xirkaas saxiixan baan ahayaa sanadkii hore sidaan oo kale aan uga doodnay xisaab xirka sida warbixinta ee loo soo gudbiyay ee guddiga uu soo gudbiyay inaysan sax ahayn isla sanadkana waxaa lagu celiyay weliba waxaan xasuustaa in la celiyay baan u maleynayaa oo la yidhi faahfaahin inoo keena isla sanadkana intiiba lagu soo celiyay oo wixii oonan faahfaahsaneyn oo madaxyo iyo lambaris laysbarbar dhigaya keliya ah ayaa la keenay baarlamaanka marka la yiraahdo arrimaha maaliyadda waa arrimaha ugu xasaasisan waddan walba haddaad akhrisaan qaanuunadooda iyo shuruucdooda waxaa laga rabanaa cidda ay korjoogteynta iyo maalka dowladda ay maalka ay shacabka u ilaaliyaan waa baarlamaanka waxaa la rabaa markaa si hufan in xisaab xirka loo soo gudbiyo oo guddiga shaqo hufan uu qabto haddii xitaa ay wax adag noqdaan in ay ka codsadaan dowladda iyo in loo keeno khubaro waxa kan u faahfaahiyo oo soo kala dhigdhigo ayaa loo baahan yahay wax la fududaysto marka ma ahan arrimaha maaliyadda iyo xisaab xirkooda iyo sidoo kaleba iyo miisaaniyadda waxaan u baahannahay in la sameeyo lambariskan laisdul dhigay keliya ma ahana inay faahfaahin jirto faahfaahinta annagaan codsanaynana marka dahadiid adeeg intaasuu ahaa ama agab baa la soo gaday annaga rasiidna kaama rabno meeqay kuraas ahayd iyo meeqay miisas ahaydna ma rabno laakiin waxaan rabnaa wasaarad hebel intaanay u qoondaysnayd miisaaniyaddii intaanay ku soo gadatay adeeg iyo intaanay mushaar ku baxday iyo inay tahay oo buuggaasoo weyn kanna laga soo gaabiyey inaan hayno oo annagu tixraac inta samayno waxaan inay isdaabaqayaan oy sax yihiin inaan heli karno oo baarlamaanku heli karo waa sax guddiga maaliyadda rag ka mid oo halka yimid waxay sheegeen in su'aalaha baarlamaanka uu qabo wax la fahmaya aysan ahayn wax la fahmaya waxay ku tahay qodobka lixaad bogga ugu dambeeya bogga shanaada tusaale ahaan waxaad dhahdeen dowlad goboleedyada kabka la siiyo waa 473,026,533 tusaale ahaan dowlad goboleedyadii oo dhan baa waxaad dhahdeen intaasaa la siiyaa oo inta loo qoondeeyey waa intaa intay heleenna waa 426 baad dhahdeen meeqa dowlad goboleed weeye lacagahan inta aad siiseen ee la siiyey waa inaan arki karaa buugga ka arki karaa siday u kala qaateen jubbaland maxay heshay koonfur galbeed maxay heshay hirshabeelle maxay heshayna waa inay ku caddahay sidoo kale xisaab xirka waan arki karaa sidoo kale waa inaan arki karaa oo xisaab xirka aan ka arki karaa maxaa mashaariic ah maxaa dhaqaale iyo lacag ah iyaduna waa inaan arki karaa laakiin anigu sidan kuma aqbali karo
إن أي حساب حركي بقول إيه تضواتني سدح مليون بقول إيه لبعتني ليح مليون أيه الدولة قبل هذا اللي سيه سيدان كما قادن كرو أو كما أقبل كرو حتى وين عدالة كفيرية الدولة قبل هذا كي مشاريع محي هالشيء يوم محي هالشيء يدك أن متري دجا ندي ذم حجاري أنا أرك كرواي تن أنا وأن دوني نمركا أو فافهين تان كدوني نواتاس فافهين تان إنت اللي كيرن نارجو حنقوا وحكن إني سنهين حساب حر إني سنهين ودب لو عليو بارلمان كلا كيرو فافهين تحساب حر كا لبكون لبعتني سدح قطب وقطب كا جدجا وحنقول در دار ميا وقطب كي يقول دم بيا مسؤولية أدوين باسارن مسؤولية داس إني سدح يتهي وقتان halkan waxa laga dooday oo bil iyo ku dhawaad waxaan rabaa laba isbuuc bil aan dhahayn laba isbuuc baarlamaanka ka dooday cabasho shacabka ka timid oo ah lacago dulsaar ah oo ay ka cabanayeen gudiga loo dhiibay golaha shacabka saddex bari waxa la yiri oo u xirnaa ajenda la'aan oo waxa la yiri wax ajenda lama hayo in la keenay heys shacabki cabashadiisa wixii ay xukuumadu saxday in la dhaho waxaas ay saxday wixii aanan wili la sixin la dhaho waxaasna sixitaan bay ku socdaan oo shacabkii cabashadiisi aan ka jawaabno hadii kale aheen baarlamaanku waa qiimo beelaya baarlamaanku wuxuu noqonayaa inaan mas'uuliyadda aan hayno inta iska wareejino aan shacabka ku wareejino sababtoo ah qodobka koobaad ee dastuurka naga faqradiisa labaad waxay qabtaa awoodda inuu leeyahay shacabka la xisaabtanka ka mid ah korjoogtaynaan ka mid ah annaga ayuu noo wakiishay awoodda ayaday awooda marka anagu hadaan gabno dawayna dhahna shacabkiyo baarlamaanka xukuumadda laba xisaabtamayeen gabadha dhicinayee la xisaabtama oo idinkii waxa weeyahay ku soo wareegto waadna maasantii maasantiin gudoomiye waa maasantahay point of order-ka aan qaatay waxa weeye waxaan ka qaatay xubin ka mid ah gudiga oo halkan soo istaagay oo fahmi waayey aan iraahdo waxyaabihii laga doodayay annaga waxaan ka doodayna waxa waaye koow horta marka ugu horeyso waxaan la keenay xisaab xir ma yihiin haa hadday tahay ha la soo faahfaahiyo ha la yidhaahdo mashruuc hebel meel hebel laga fuliyey mareerey laga fuliyey baa meel hebel laga fuliyey waxaa ku baxday lacagta intaan leeg taas ku fahmi waayey malaha maanta waa maalintii ugu muhiimsaneed ee sharciga laga doodo maalinta sharciga akhrinta labaad unbuu xildhibaanka inbudkiisu ku darsan karaa inbudka aan ku darsanayna wuxuu yahay xildhibaanka aan raba siiba gudiga inay draft ka samaystaan war soo faahfaahiya mashaariicda meelaha laga fuliyey soo sheega wasaarad walba waxa ku baxay soo faahfaahiya jamlaha nooga dhigana adrasaa jara adraska meesha waxaa la rabaa lacagtii intaan waa helnay intaanna waa waayna meelaha aan ka waayna waxa weeye meel hebel dhaqaalihii ka imaanayay nalama soo gaarsiinay meel hebel dhaqaalihii ka imaanayayna waana soo gaaray masalan jaadkaa la sheegay dhulkii la gadaayaa la sheegay wax badanaa la sheegay dhulku waxaasaa la rabaa inaad soo caddaysiin marka inaad waay fahm waaysiin waxa weeye waa nasiib darro waay waa mamaasan tahay waayahay ay hadda waa xildhibaanadii senatare is qoray intaas ay ku eegihiin min jooso aan siinay bonta powder marka waxaan rabaa inaan wasaaradda siinna kadibna gudago marka dhegaysto waana maasantiin hadda marka wasiirkan waaya waa ognahay laakiin macnaha waad raacanaynaa bismi illaahi raxmaan raxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin mudane gudoomiye aad aad u mahadsan tahay xildhibaanada sharafta leh waa salaaman yihiin su-aalihii nala weydiiyey oo fara badnaa ayaan isku dayi doonaa inaan soo koobno waxaa ila jooga isaguna xisaabihii guud cabdiraxmaan anas oo i kabi doona wixii farsamo ama xog dheeri ah oo figariska iyo la xiriira su-aalaha qaarkood waan runtii anaguna ku faraxsannahay
حساب حردو إن يصير شرع وافقسنا أي كسر نقدان أو أي برلمان هوري مادان وحرف سنة يدو دور سنة أي حساب حردو عن قلع برلمان كعن إيمان والله يسوق بصدو حاجة حساب حركي يا هي حاجة كدم بي أنت عمرك عن كسر تقو قبضي ورئيس حلوانة دي سنة مريم سؤالها إنه يديسي qayb kamid xisaabiyaha ka jawaabi doona arinta la xiriirta lacagaha qof budgetka iyo aan lagu qaban miisaaniyada iyo figureska noocaas ah qaybtu waa risaan ka jawaabi waxa weeye xisaab xirka iyo supporting documentska senator maryam iyo xilwanaada sharafta waxa ogaanaysaan xisaab xirka buugaan waaye xogtiisa oo faahfaahsan asaga ayay ku qoran tahay markay timaado documentiyada supporting documentiga waxa la la wadaagaa oo dalbada hanti dhowraha guud haddii cid kale oo nisuushka gudiga ama baarlamaanka oo markaas dhacdo maaliyadeed oo gaar uu rabo in dokumentiyada la wadaagana waa la wadaagayaa dokumentiyada xisaabaadkeena iyo qarashaadku ay ku baxaan waa la kaydiyaa waana yaalaan mid kasta oo looga baahdana sidiisa loo helayaa suurtagalna maaha nidaam maaliyadeedna maaha sida loo sameeyana maaha in supporting documentiski loo qaybiyo xildhibaanada baarlamaanka haddii loo qaybiyana qolkaana ayaa buuxsamaya marka taas sidaasaan u kala cadeynaya xildhibaan daahir amiin jeesow wuxuu weydiiyey lacagihii aad tiraahdeen waa soo xaroonayaan 2023 917 milyan ay ahaayeen 971 milyan oo gaaba ayaa jirtay sidee u dhacday adinkoo noo sheegaya in dakhligii kor u kacay xildhibaane dakhliga sidiisaba na soo gala wuxuu ka yimaadaa ilo kala duwan midi waa dakhliga gudaha oo la yiraahdo domestic revenue iyo dakhli naga soo gala mashaariicda oo miisaaniyadeennu mashaariicdii waxay u qaybsan tahay iyo dakhli kale oo lacag kale oo naga soo gata ka miisaaniyadeed oo dowlada caalamiga ay na siiyaan waxaan ku xaqiijinayaa oo farxad ah oo dowladda Soomaaliya ay ku faanaysaa in lacagtii dakhligii aan odorasnay aan dhaafnay 46 milyan sanadkii 2023 oo u dhiganta 525 taasina waxay ku timid dadaal ay samaysay wasaaradda maaliyaddu in dakhliga kor loo qaado waana mas-uuliyadaha koowaad ee weyn tahay wasaaradda maaliyadda oo si loo bixiyo awood loogu yeesho in la kafargareeyo kharashaadka joogtada ee dowladda oo aad ogtihiin in la kabo lacagaha aan ka sugeynay dibadda ama kabka miisaaniyadda si fiican umaana qaarkood ayaanan helin mashaariicdana qaarkood ayaan lacagahoodii la fulinin sida faahfaahinta ku cad halkaas ayuu gaabku ka yimid waana awalna odoras bay ahayd tanna waa dhabtii actualkii xildhibaanku wuxuu weydiiyey lacagta qaadka xildhibaane bejka haddaad fiiriso xisaabirka bejka 17-aad bejka 32-aad waxaa naga soo gashay canshuur gaaraysa sanadkii 2023 $17 million marka warbixintan oo gudigu inala wadaagay oo kooban ma ahan xisaab xirki senator abdulxakiin ayaa si fiican u faahfaahiyey xisaab xirki waa kan buug ah oo aad haysataan oo bejaj kala duwan ah oo faahfaahintii hay'ad walba iyo organization kasta oo dowladda qarashaad ku baxay haddii ay tahay qarashaadka joogtada ah iyo haddii ay tahay mashaariicdaba uu ku faahfaahsan yahay xildhibaanada sharafta waxaan ka codsanaynaa in xisaab xirka markii doodu inay asaga ay si fiican u soo akhriyaan oo asaga ay ka timaado doodu iyadana halkaasaan ku celinayaa canshuurta laga helayna halkaasay ku qoran tahay sidaas weeye mashaariicda ayuu wax naga weydiiyey xaggee laga fuliyey waxaan xildhibaan daahir u fadhina waa xisaab xirkii mashaariicda meelaha laga fuliyey iyo sida loo fuliyey iyo deegaanada ay ka kala fushay waxaa laga rabaa waa riboot gaara oo aad wasaaradaha quseysa ay keeni karaan annaga haddii naloo dirana kuwa naquseeya aan keeni karno mashaariicdu laakiin waxay ka fulaan guud ahaan dalka inta nabadda maamul goboleedada wada dowladda dhexe federaalka wada waxaad u baahan tahay inaad safartid waa deegaanada kala duwan ceelasha laga qodayo qaarkood caafimaadka waxbarashada biyaha korontada inaad soo aragtid weye waa run kuma filna dalka mashaariicda aynu helno miisaaniyaddeena lagama finance gareeyo waxay ka yimaadaan deeq caalami ah weeye iyaduna inaguma filna biyo sacbadaada looga dhargaabaa xildhibaan Cali Mahdi su-aalihiisa inta badan gudiga ku socdeen waa ka gudbayaa keliya waxaan u sheegayaa habraaca xisaab xirka loo sameeyo wuxuu ku xusan yahay
nidaamkeena public financial public financial management act-ga sharciga maaraynta maaliyadda ee 2019 soo baxay asaga ayaa la raacaa doorka wasaaradda maaliyadda xafiis xisaabiya guud xafiiska hanti dhowraha guud baarlamaanka xukuumadda halkaas ku kala faahfaahsan tahay habraacaas aan la maraa mana ahan markii ugu horreysay ee xisaab xir la keenayo mana noqon doonta markii ugu dambeysay dadka waxaan ka shaqaynayaana dad khibrad iyo aqoon iyo garasho u leh weeyaan faahfaahintii aadna weydiisayna waxaad ka helaysaa bejka 18-aad iyaga oo iyaduna si fiican u faahfaahsan xildhibaan yuusuf jamaadiid su-aalihiisi shirkadda albayrak iyo faafuri iyo hanti dhowraha waxay ka soo baxay dhibaan waxaan ku sheegayaa shirkadahaas heshiis baa lagula jiraa horumar iyo shaqo badan ayaan ka qabannay sanadkii 2023-2024 annaga qaybta dakhliga xafiis xisaabiyaha guud iyo hanti dhowraha intaba waxa keliya oo nooga dhiman oo ribootkiisana ku sheegay hanti dhowruhu annaguna aan la qabnaa aan rabnaa in la keeno waa warbixin hanti dhowran weyn kulamaan ka galnay shaqaa nooga socota action plan ayaa laga develop gareeyey insha allahu iyadana inay fisho sidaan u rabna ayaan rajaynaynaa laakiin hadda waxay noogu soo xisaab xiraan bille ayay miisaaniyad dakhliga soo gala noogu soo gudbiyaan noogu soo xisaab xiraan xisaabtakaas waa hagaajinay waxay dowladdu leedahay waxa aysan lahayn shaqada ay hayaan iyo amuuraheedana hadda waa dedekada iyo airbootka iyaduna waa iska caddahay marka waxaan annaga doonaynaa heshiis siduu u qoran yahay in loo fuliyo waxaan kusoo koobayaa arrinta contingency fanka oo lacagaha kaydka ah xildhibaan waxaa loo isticmaalaa iyadana sidii loogu talagalay ee sharciga u qornayd warbixinteedii iyadoo faahfaahsanna waxay ku qoran tahay xisaab xirka guddiga maaliyaddana way waxbay naga weydiiyeen 2-3 maalmood oo kala duwan ayaan isla fadhinay oo xisaab xirka qodob by qodob aan iskula dul taagnay waxaan ku soo koobayaa aan rabaa inaan siiyo xisaabiyaha guud inuu qodob iyo 2 isagoona uu ku sii kabo wixii aan ka tegay ilaahay idankiis waxaan filayaa ilaa maaragtay xildhibaanada guddiga maaliyaddu inay qaadeen boyntiyadii halkan looga hadlay oo ayagu ay ribootkooda kusoo khulaasayn doonaan annagana maalin kasta sidaas ayay noogu yeeraan oon su-aalaha uga jawaabnaa aad iyo aad baa umahadsantahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa mahadsantahay wasiir haddana waxaan wacayaa guddiga nooc ayaan wacayaa haddana mataqaana ugu soo dhawaada maanta waxaa lahaa sideedaba guddiga maaliyadda ayaa lahaa marka waxaa waaye ayagaa mataqaanaa soo gaba kuweynaa inshaa allah guddigay waa mahadsan tahay waan u mahadcelinaynaa dhammaan xubnihii intay hadleen baxay waayo waxay la hadlayeen idaacadaha iyo meelo kale inay fariimo u dhiibtaan inay arrintan fahmaan waa hadlimayn annagu wixii aan odhanayno waa uga mahadcelinaynaa intii hadashay sida iyada horta waxaad og tihiin buuggan warbixinta oo hanti dhowruhu noo soo gudbiyey wixi aan miisaaniyadda ku jirin 2023 oo la sheegayo hantiyo kale dowladdu leedahay dee ciddii caddeyn haysa ayado dowladda ha u keento annagu wixii miisaaniyadda ku jiray 2023 iyo wixii dakhli kale haddii la helay oo dheeriya uun baanu kaga nahay inaanu idiin soo gudbina waxaan aragnay wixii aragtida idinku aragteen oo cadeyn u keentaan nagu soo birisaanna waa ka wada hadli doonaa mudane guddoomiye arrinta mashaariicda beejka 43 bay ku faahfaahsan tahay hay-adaha dowladda see lagu kala badiyey soo loo isticmaalay hadda halkan maba taal markii maaliyadda la joogo mudanihii isle deegaankaagii cadaalad darra haysata intuu buugga akhriyo fahmo marka qaabka loo qorsheeyey uu ha kala hadlo hay-adaha ay wasaaradda maaliyadda koo ka tahay khusayso iyo wasaaradda ballaarinka aada iyo aad baan waxaan ugu mahadcelinaynaa xubnihii hadlay iyo guddoonka iyo wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud iyo tiimka dhammaan annagu wixii taladiina haddii alla idmo waa noo nood garaysan yihiin minutkana waa naloo qaaday dhaqsaana idinku soo celin doonaa wixii iska dee war ahaa oo aan khusayna
idinkana way kaga cududaareynaa annaguna hadda wax ka oran mayno. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Aad iyo aad u mahadsan tahay gudoomiye Nuux. Labanadii isnatradii maanta ka soo qayb galay kulankan aad iyo aad u mahadsan tihiin. Sidaa la socotiinba xisaab xirka aqrinta labaad guddiga ayaa iska leh inay soo diyaariyaan. Hadda xildhibaanada yimaadana ay midkaan su-aalahoodana kiristaan qortaan si meelaha ay xildhibaanada su-aalaha ka qabaan aqrinta saddexaad loogu soo saxo oo loo keeno. Marka su-aalihiina guddiga waa qaateen ayagaana soo saxaya wixii ay qaanqalaadadii ku jiraan aqrinta saddexaadna miisaanada u gudubtay. Marka aqrinta saddexaad isugu nimaan doonaa kulankeenana waa noo xiran yahay. Hadda salaadii aa taagan marka waa noo xiran yahay kulankeena. Waa mahadsantiin.